kuhari kuhanga haramai Kutadu fradisi Hatal sawab habibi Kutahir dhubi Amba abi kuhanga mai Araka haruka uhi isi Hatal sawab hayati kuwekto iftiinka gadawada oo inta waxa dheer kartidiyo edabto afar baad u dhiganta aniga aniga he dhaqse aniga aniga baahi xun ayaa igu dhagan yaqay Amba abi kuhanga mai Araka haruka uhi isi Hadan shaawaba hayati Waftaka edo Dutka hadda marka ifiriyan wuhay da atrishoyin ka Bollywood ka Ayyadu ekta hai? Yeah Dutka si qaldani yuku arkeen Kaala adi mukulu qurhani miya? Maya, ane gurunta lai ka War haddad atuniyadda Shudder chadid maga Ugu haal istaadu iyo Hanta qadadad kuna badan Hadil ghaayn tuwa sharaf Marka taakhay qofuru marray Allah kaal Ameen Ti kufirin lead indaha Allah kiridu Ya Naak tu kufiris indaha fay Allah kasi De taas maahe maa Ghof umadu nama kufirin isa Indaha ba'oshod Allah kasi No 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 me ameen taas wa no me Mirka, mirka, kamar mei Sokka margiyo, o makhratiya Inna gomida, anu shaknu Ima sayana, mohkare Masalami Farhadana Familka Maha qadrisa Jaalka Ya jaasha Adiga Hortu maanta awu'u kiihu mai akala takne Hello? Ha, hello Walaal, saawkala harnay nolo shiadu farhad ii qosula ka bihillahay Walaal maxaad murug is arkeysaan aniga mar walba allah raxmaanka ah ayaan ku weydiyaa caafimaad iyo nolol qurux badan